السلام عليكم سودا يا صاحبي هاو ما انتو حدن شرح دونا فيلم حسو بدن اوهر اي ميستر اسكوجرا وصوب حي سنادي لابوك تونشن تا ايوان كيسونو يهي باك تراك هادا بدا وشوعان مقال كينو حكوب لاب مايا شخصي او فيلم كسعودو او بيتر لو مقعبو اسهو وان اختركو تخصص علم نفسيا كاسو مرول بكو خروا ان انتي سي جيريوتي او نا نفتي سايوكو اهدايا وحو مقلي حاسكيس كارول او برور نيسا وحاسو بحدين ايدو كوريوتيري قلفسن دقادك دي بيتر اي اهدا شخصيسا وكان كيس اوهره ماننتن وفلكس او تضاطن جرقها كاسو ولي دريمي ان لغو جروسي دي تمايدي بيتر وحو فلكس ويدي مدحوين هاتن تلاد هاي الدل كمريكن كا فلكس او شواشن او اركميد فضود ايا كجابي رونالد ريغان سو حقيق صد ان اضيقو اي وحك قلديين ايا بيتر وحو ويدي سند كهاتن لمريو اضيقو حو كجابي كون سالب قلت دي تضبضي تن وحي كانت ان بيتر وفلكس اقرو دوين كحسوس لانتا مقال قلب تسحيقا وحرقنا بيتر او حفيس كالكوسوغن او وحو الهلينين دان كان لي رهدو وحصوب بعد ان دان كان وياه قفك بيتر كسو حريم عميشان عصوب او فلكس كمت اها يكو كالي او دوانان ايمان دونا وحنا قلنا ان بيتر اي كارول اي ننتو دو جيريوتي قياستي سنة كهر اول نيدو دو اي كسار لا ايهين دان كان اي بيتر ويديس دا اي ننتي سؤلي متاي لكن وحو كلي يساقو حسوستا انو دوكان كل احداي او البريق سيجي حيقان وحو اركا اي في او لول كتالا بيتر وحو لبضي ماان اي حكتي لكل من بكان قريب اها او كل دول مكانا داسي وحكمت اها اريكا وحد اختركو شكتيني مراك خار درانتو انان الاركينين markii guriga aadir way peter wuxuu la kulmay gabar yar oo bambal wadata wuxuu markaas weydiiyay cid ay u timid laakiin isagii ay farta ku fiiqday peter waxa kale oo inta wax ka weydiiyay waalidkeeda laakiin uma aysan jawaabin kadib gabartii ayaa u dhiibtay boorso oo magaceedu ku qornaa magaceedu waa elizabeth valentine peter wuxuu weydiiyay inay wax qor karto in kale si lama filaan ah qalinkii ayaa bilaabay inuu ruxmo oo tren kale ayaa xilligaas xoog ku soo agmaray si leeb leh codkan trenka wuxuu ka naxiyay elizabeth taasoo keentay in peter uu daaqada xiro لكن كورنتوس سو جيزن إليزابيث أي عرفتي أو الباب كبحضي وحو قرتي إن إليزابيث أي ورقات كوقرتي إن مرادة كالآه 1-2-7-8 زمن قردا مركا بيتر وقور جيبت وحو إيجا يسبركي إن انتيس إي في ما أنت عكتب بيتر أو شخصك سيباحا يا أيا يابي مركو أركي إسلابان بلي إليزابيث أي شلو ودكتي حفيسكي أيو ديب أفري أو وحو أركي إيضو داخد إيجا سا بيتر أي ودي وح أي فير نيسو أو وحي أمو قتين وح عن الأخون أي عجينيان مركا إن انتو نقول كل عدي بيتر أي أدي ميسكي ساسي ودوين أسو خاضو لكن مركب سونو قضي إليزابيث ما يسن جوغين هالكاس بيتر حسو قاتي بومبالي إليزابيث أو دانكن أيو لكل مي لكن دانكن أيا أمسا إن وح بيتر وشيغو أيهين من الأول دانكن وحونيكا ويدية دادا إن انتي سئي في جير لهذا دي أي نولان لهد مركب دادا وشيغا أيا لور قري إن مقع قيالق أه إليزابيث فالنتان ونقون كرو وح لقسو قابي مقع إن انتي سئي في مركب بيتر وحفيس كيس كلابتي وحسو قاتي ورقدي إليزابيث قرتي بيتر وحفري قانا دي ميسكيسا وحنا لكار أي إليزابيث ترين كرا أدرتي intii uu guriga kula banaayay ayuu saxday isagoo tareen saaran laakiin markuu indhaha kala qaaday ayuu naxay markuu arkay erika oo kamid ahayd bukaanadii uu horey ugu adeegay leerarkii ayaa hal mar damay kadibna haweeneeda intay ruuxan isku badashay ayaa hal mar la waayay mitir markuu tareenka degay wuxuu dad ku arkay erika oo hawada sabeynaysa wuxuu bilaabay inuu baaris iyo dabagal ku sameeyo elizabeth valentine oo wuxuu ogaaday inay iyadu waayay hore dhimatay isagoo baarisii sii wada ayaa wax kale u ogaaday in badi bukaanadii uu la kulmay labadii maalmood ee la soo dhaafay dhammaantood dhinteen bukaanadaasi waxaa ka mid ahaa felix iyo erika waxaana soo baxday inay isku maanin wada dhinteen waxa dhintay 12kii bishii 7-1987 taasoo ahayd tirooyinkii elizabeth warqadda ku qortay isla waqtigaas tren ayaa soo istaagay daaqadiisa oo wuxuu arkay dhammaan bukaanadii uu hadda xaqiijiyay inay dhinteen kadib peter ayaa mar kale u tagay duncan inta wax walba u sharxay ee tusay liiskii bukaanada wuxuu u caddeeyay inuu aaminayo inay wax walba dhalanteed yihiin laakiin waxa uu duncan ka rabaa inuu u sharxo halka ay ka yimaadeen bukaanadan uu isagu kusoo xiray sillaab leh marka peter uu muraadi hortiis taalay eegay wuxuu ogaaday in duncan uusan halkaas joogin wuxuu qofkani ahaa mid ay niyadiisu siisay peter wuxuu sii waday baaritaankii oo wuxuu isku dayayay inuu helo xiriir ka dhexeeya dhammaan bukaanadan wuxuu ogaaday in dhammaantood ay ku wada geeriyoodeen agaarka boosteejyada trenka falls creek oo ahayd xaafaddii ugu soo koray maanta xigtay peter ayaa raacay tren oo wuxuu aaday magaaladaas oo uu aabihiis ku noolaa marka peter uu gurigan garaacay waxaa albaabka furay aabihiisa william halka marka ay marayso aabuhu wuxuu wiilkiis weydiiyey wax qaldan maadaama aysan la socon xaaskiisa iyo in uu ku soo wargelin booqashadan wiilkan ayaa arrintan ku tilmaamay mid caadi ah daqada kadib peter wuxuu galay qolkiisii hore oo wuxuu furay armaajada isagoo sanduuq yar ka soo saaraya wuxuu gudaha sanduuq ku arkay wargeys duug ah oo in mudaha egaye dabadeed wuxuu kusoo tagay guriga oo wuxuu yimid baar halkaas oo kula kulmay nin lagu magacaabo berry waxa soo baxday in labadoodu ay xilligii caruurnimadooda saaxiibo ahaayeen mar hore ayaa iskugu dambeysay oo beer wuxuu haatan ogaaday in peter ay inantiisu dhimatay oo waa uga tacsiyey peter ayaa beer u sheegay in geerida evy ee ka dhigtay inuu ka fikiro wixii lasoo dhaafay iyo in uu rabo inuu kala hadlo wixii dhacay sannadii 1987 laakiin beri ayaa ninkan xasuusiyey inay horey ugu ballameen inaysan weligood ka hadli doonin waxaas peter wuxuu beer ku wargeliyay in dad badan ay dartood u dhinteen markii ay yaraayeen
dabadeed Berry ayaa saaxiibkiis weydiiyay sababta uu warkan u soo faagayo muddo dheer kadib oo wuxuu maleynayaa inuu isagu booliiska la wadaagi rabo. Peter ayaa isku dayay inuu Berry u sharxo in dhawaanahan uu arkay ruuxaan reer aqreed nafta u keenay, laakiin waxay tani kasii caraysisay Berry oo baarka ay ku soo tagay isagoo ka dalbanaya inuu ka fogaado. Dhan kale, Peter aabihiis ayaa arkay jaraa'idkii wiilkiis sariirta uga tagay. Dabadeed waxaan aragnaa Peter oo dhex socda jidkii tareenka kadib markii uu bilaabay inuu daawado xilligii qaangaarnimadiisa isagoo baaskiil ku ciyaaraya. Wuxuu si maldahan u arkay laba wiil oo 14 jir ahaa, kuwaas oo ay soo baxday inay Peter iyo Berry yihiin. Waxay jidkii tareen ku wateen baaskiilo oo waxay ugu dambeyntii baaskiiladooda ku tuureen waddadan tareenka. Sidaa lagu soo xigtay Berry, wuxuu walaalkiis ka weyn ka maqlay in goobtan ay tahay meel ay dadku kulmaan oo intay dhex weyn ku dhunteen ay sugayeen inay dadku soo maraan. Waxay markaas maqleen wax u muuqday codka haweeney qeylinaysa. Islan filan ah waxaa meel fog kasoo yeeray hoonka tareen oo waxay isla markiiba soo xasuusteen inay baaskiiladooda waddada tareenka uga soo tageen. Peter wuxuu isku dayay inuu baaskiiladii u ordo, laakiin tareenkii oo aad u dheeray ayaa dul maray. Tani waxay keentay in tareenka uu jid ka leexdo oo ugu rugmado. Dhammaan rakaabkii tareenka saarnaana waa ay dhinteen. Peter yare ayaa u dhawaaday tareenkan burburay oo wuxuu gartay in qaar ka mid ah rakaabkan ay yihiin bukaanadiisii oo ay Felix iyo Eric ka mid ahaayeen. Waxa kale oo gudaha tareenku arkay Elizabeth Valentine oo xasuustiin halkaas ay ku dhammaatay. Laqada kadib, Peter ayaa isku dayay inuu baxo, laakiin waa uu istaagay kadib markii uu arkay Elizabeth Valentine. Islan filana Felix oo wejigiisa dhiig lahaa ayaa gadaal ka yimid oo dhiiggiina wejigii ayuu ugu dhibcay. Maanta xigtay, Berry ayaa yimid boosteejyadii tareenka isagoo wax dabacsan. Dhan kale, Peter ayaa ugu dambeyntii go'aansaday inuu aado saldhiggii booliiska oo uu naqirto dembigan u galay, laakiin xoogaa been ah ayuu ku daray isagoo sargaaladan Berbera lagu magacaabo u sheegaya in keligiis uu falkan geystay. Berbera ayaa Peter weydiisay inuu arrintan la wadaago aabihiisa, kaasoo waqtigaas ahaan jiray sargaal booliis. Peter wuxuu xaqiijiyay inuusan weligiis u sheegin. Sida muuqata, sargaaladan ayaa istaagtay oo biyo cabtay iyadoo ilmada cishin karila. Hadda Peter wuxuu ogaaday in Erika oo ka mid ahayd bukaanadii uu horey u qaabilay ay tahay Berbera hooyadeed, waxayna iyada ku jirtay dadkii tareenku dhintay. Isagoo dembigan dareemaya, Peter ayaa raaligelin bixiyey oo sargaaladan waxay u sheegtay inay qadarinayso daacadnimadiisa iyo in ay diyaarin doonto fayl arrintan ku saabsan. Markii uu guri yimid, Peter wuxuu maqlay codkii Elizabeth oo ganuunacaysa. Markii uu armaajada galay, albaabkii ayaa ku xirmay. Isla markiiba, Elizabeth oo kasoo booday meel aan la aqoon ayaa wejiga ugu qaylisay. Daqada kadib, Peter ayaa soo toosay isagoo Duncan uu wejiga toosh uga hayo. Duncan wuxuu ninkan u sheegay inuusan qaadan waxay maskaxdiisu sheegayso iyo in aysan suurtagal ahayn in labo baaskiil oo yaryar ay tareen gadoomiyaan. Duncan wuxuu sidoo kale Peter weydiiyey sababta uu xasuusan karay la yahay sida ay yeelintiisu u dhimatay. Peter ayaa markaas wax yar ka xasuustay maantii ay Evie dhimanaysay. Wuxuu isagoo xusuustay inuu ku mashquulay boosteeja tareen oo carruurta ku ciyaaraan oo dukaan dhex yaalay. Intaas kadib, Peter ayaa soo toosay. Dhan kale, Berbera waxay eegaysay faylashii tareenkii burburay 1987. mid ka mid ah sawiradu waxay ku aragtay William oo xilligaas sargaal booliis ahaa iyo Peter yare oo boosteejyadii tareenka taagan. Maanta kadib, Peter wuxuu mar kale booqday waddadii tareenka oo wuxuu si adag iskugu dayay inuu xusuusto wax dhabta ah habeenkaas dhacay. Wuxuu xasuustaa inuu keenta dhex maraya iyo in uu arkay gacanta qof bir soo jiidaya oo qolkan ku dhex jiray. Xasuustan kadib, isla markii wuxuu u dhawaaday oo uu galay qolkan oo laga maamulo waddada tareenka. Wuxuu si naxdin leh u arkay Berry oo isdaldalay oo aysan naf ku jirin. Markii ay booliis goobta yimaadeen, Peter wuxuu Berbera u sheegay in Berry iyo isaguba ay ahaayeen labadii wiil ee had ka hor baaskiiladooda dhigay waddadii tareenka. Isla waqtigaas, mid ka mid ah booliiska ayaa helay calaamad dhulka taalay. Marka Peter uu guriga tagay, wuxuu si qoto dheer u eegayay wargeyskii oo wuxuu ogaaday in Elizabeth Valentine la asnaa kahor shilkan tareenka dhacay. Wuxuu dib u celiyay xasuustiisa oo wuxuu soo xasuustay Elizabeth oo keenta dhex ordaysa. Saldhigga booliiska, askarigii ayaa Berbera siiyey calaamadii uu soo helay kahor inta uusan Peter xafiiska imaan. Peter wuxuu sargaaladii ku wargeliyay in uu malaynayo in Elizabeth aanay tareenka saarneen sababta wuxuu xustaa inuu arkay iyadoo gaari ka xarraysa kahor inta uusan shil ku dhicin habeenkaas. Berbera waxay Peter weydiisay siduu arrintan ku ogaaday. Peter ayaa sheegay inuu mar walba arko ruuxaanta dhibanaashii shilkaas. Markuu ogaaday in Berbera aysan rumaysanayn isaga, ayaa Peter u bilaabay inuu tilmaam ka bixiyo Erika oo ahayd hooyadeeda. Wuxuu sheegay inay iyadu ku hadli jirtay lahjada Britishka. Tani waxay jahwareerisay Berbera oo waxay Peter ku codsatay inuu gurigiisa aado. Intii uu baabuurka fuulay, wuxuu arkay bombali Elizabeth oo kursiga u saaran. Halkii uu guriga aad lahaa ayaa wuxuu aaday keentii uu xasuusta ku arkay. Baabuurkii ayuu keenta dhex istaajiyey oo wuxuu Elizabeth ka baryay inay tusto wixii habeenkaas dhacay. Isla markiiba, gacan aan la arki karin ayaa ku dhacday daaqadii baabuurka, oo marka Peter uu hortiisa eegana wuxuu arkay Elizabeth. Waxay u haadisay gacanta si uu soo raaco oo sidii lagu amray ayuu sameeyey. Aynan dib ugu noqonno saldhigga, Berbera ayaa soo saartay calaamadii horey ugu keenay askarigii booliiska. Waxay aragtay in calaamadan ay ku qoran tahay iskuulkii Elizabeth dhigan jirtay. Saas darteed, waxay u degdegtay inay egta faylka kiiskii Elizabeth oo waxay aragtay in kiiskan uu xiran yahay. Isla markaas, Peter wuxuu raacay Elizabeth ilaa ay u wado qolkii tareenka laga maamulaya. Waqtigaas, Berbera ayaa aaday gurigii William. Waxay weydiisay inay wada hadli karaan oo waa uu ka aqbalay. Berbera waxay William ku wargelisay inay dib u furtay kiiskii shilka tareenka ee uu horey isagu u xiray. William ayaa Berbera u sheegay inaysan isku daalin kiiskan ee hooyadeeda ku jirtay.
waxa sheegtay in isin isdaalis ka ahayn laakiin waxa darsan tahay in kiiskan uusan u dhicin sidoo isagu u diwaan galiyay taas oo ay in laba baaskiil oo jidka saqalad ah loo dhigay ee tren gudoomiyeen kiiskan wuxuu wali ku xusay in marka uu shil ka dhacay laga soo wacay saldhiga booliska wuxuu u sheegay inuu qaaday wadada kaliya ee la mar kareed taas oo ay Oxton balse Barbera ayaa tilmaamtay in isin taas suurtagal ahayn sababta wadadaas waxa gabi ahaan baxray trenkii burburay waxa sheegtay in sida kaliya ee wadadaas ku mar karay ee ahayd in shil kor uu goobta ku sugnaa kadib waxay tustay calaamadii ay ka soo leen qolkii laga maamulay wadada trenka waxaana sheegtay inay hubtay in iska leedahay gabadhii iskuulleeda ee la lacsana oo Elizabeth Valentine lagu magacaabay William wuxuu gacanta ku hayay kiiskii maqnaanshaha Elizabeth laakiin gabi ahaan baa uu iska xiray kadib markii umeedkeeda ka dhaxlay trenkii burburay sistamaatiga dhammaan meedadkii waa la gartay sababtii dhimashadooda laakiin kii Elizabeth oo kaliya ayaa la fahmi waayay wax sababay oo Barbara waxay sheegtay in Peter uu habeenkaas arkay ayada dhanka qolkii laga maamulay wadada trenka Peter ayaa ugu dambeyntii xusuustay sida dhabta ah ay wax u dhaceen waxa uu xusuustay inuu arkay gabar yar oo gaari ka soo carreysa marka Peter yar uu maqlay qeyladada wuxuu u soo orday qolkan Peter yar wuxuu dhiis ku arkay aabbihiisa oo inantii Elizabeth ahayd kufsaday dabadeedna inta uu ceejiyay ayuu nafta ka siibay waxaa kale soo baxday in Elizabeth ay soo jiiday birtii wadada trenka laga maamulay taasoo sababtay in trenka isla markii wadada ka leexdo kadib markii uu trenka gudoomay William wuxuu soo qaaday Elizabeth wuxuuna meedkeeda geliyay trenkii burburay Peter yar wuxuu arkay sida ay wax walba u dhaceen guriga William Barbera ayaa la weydiiyey inay bixiso laakiin waxay sheegtay inay Peter sugayso sargaaladan ayaa dareentay in William uu wax damacsan yahay sidaas darteed bastooladeeda ayaa diyaarsatay laakiin odaygan ayaa madax ku dhuftay ayada William wuxuu haweeneydan geliyey qaybta dambe ee gaarigiisa oo garaashka yaalay mudan dheerin kadib Peter ayaa yimid oo arkay aabbihiisa oo garaashka hor taagan wuxuu daha ka qaaday wax walba oo soo xusuustay wuxuu aabbihiis weydiiyey wax waxaas ku kalifay kadib William ayaa qor u soo baxsaday wiilkiisa oo waxaa Peter lagu amray inuu garaashka galo oo sidii lagu amray ayuu sameeyey wiilku wuxuu aabbihiis weydiiyey in tablet ay u kufsaday isla uu dareemayo maadaama uu intaasoo sannadood la noolaa dambiyadan marka William uu yara mashquulay Peter ayaa fursadan ka faa'iidaystay oo aabbihiis la dagaalamay laakiin nasiib daro William ayaa soo qabsaday bir dhulka taalay oo Peter ayuu madax kaga dhuftay taasoo keentay in wiilkiisa uu miyir daboolmo kahor waa biriga subax ee xigay William ayaa gaarigiisa soo kaxaystay iyadoo Barbera ay sanduuqa dambe ugu jirto halka Peterna uu ku jiray kursiga dambe silan filaan ah William wuxuu arkay Elizabeth oo wadada bartankeeda taagan oo inta u naxay ay kontaroolkii lumiyey wadadii ayuu ka baxay gaariga oo Peterna baabuurka ay ku dhacay isagoo weli miyir daboolsan gaariga ayaa istaagay bartamaha wadadii trenka oo Williamna wuxuu isku dayay inuu baabuur kiciyo laakiin ma aysan u suurtagelin silan filaan ah dhammaan albaabadii baabuurka ayaa iskood isku qufulay oo William wuxuu la rafanayay inuu albaabada furo balse ma aysan u noqon wuu argaxay markuu arkay ruuxaantii Elizabeth oo muraayad taagan oo wuxuu maqlay hoonka tren meel fog ka soo socda Peter oo waqtiga soo toosay ee arkay trenkii soo socday wuxuu isla markiiba soo qabsaday bastooladii aabbihiisa oo wuxuu bilaabay inuu waxbad soo rido si ay daaqadaha u furmaan hal xabad ayaa si guul leh ugu dhacday qaybta dambe ee gaariga taasoo Barbera ka caawisay inay gaariga kasoo degto sistamaatiga markii William isku dayay inuu soo baxo ayaa ruuxaantii Elizabeth ay soo muuqatay oo ay dib u celisay isaga waxay tani sababtay inuu dulmaro trenkii xawaaraha dheeraa Peter wuxuu markale arkay dhammaan dhibanaasha shilkii trenka oo si tartiib ah ayna ruuxantoodu u baaba'day intuu u sii baxay wuxuu markii ugu dambeysay arkay Elizabeth Valentine laakiin markan waxay iyadu ekeed qof qanacsan oo si nabad ah ay u tagtay maalmo kadib waxaynu ognaa Peter oo xeebta la fadhiya Evie taasoo abeeda dhunkatay kahor intaysan u dhaqaaqin dhankii badda oona ruuxanteedu aysan baabi'in.